baydhabo xuska munaasabadii sanad guuridii 20aad ee kasoo wareegtay maalintii la aasaasay ururka RRA oo maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay waxaa kasoo qayb galay wasiirro xildhibaano iyo qaybaha kale ee bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed munaasabadan ayaa ahayd mid lagu weyneeyay ururka RRA ugu horeen waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ururka RRA waxayna ka sheekeyeen waxyaabaha uu soo maray ururkaasi horta hore waa salaamaya 114 quraanka cadadkiisa lagu salaamay salaan kadib xaflada la dhigay macnaheeda waxaa waaye waxaa la yiraahdaa taariikhdu waa macallin in taariikhda la isaga sheekeeyo wixii la soo maray la isaga waramo yaa macnaheedu yahay si loo xusuusto wixii aan soo marnay oo lagu soo dhibaatooday iyo dheefti ay keentay intaba in la isxasuusiyay macnaheedu yahay sanad guuridii 20aad sano walo waa dadkii xusaaya kumideenna walo kumideen bay lahaayeen guuloo kumide bayaandiro kumide dadkii inta fadhiyay oo guddiga dhan iskala jarnay mar walba dadka abaabulaya in taariikhdaasi dhun yahay dadkii qeyb ku qaadanayay qaranka walo kumid ahaay generaalka iyo may lahaay biikole dad badan aan may lahaay dhabanqaabadaas iyo dhaqaalaha ku baho iyo kulli may lahaay iyo biijari hadda dhalinyarada iyo kooyti oo fadaasi may lahaay in taariikhda walaay haddii gudambooy iyo nool wareegay unu dogowni tan kale RRA kulley may lahaay taariikhdii dad buubinka inta roogo ana aagan dhanqooga ka jari 4 sano dadkii dhanqooq meelitii may lahaay jawaanka jeefidaayahayni aqooyahanadi keliya ee may lahaay oo dadka dhaxaatiirta RRA waxyaabaha ku xasuusa waa lagu madaha unu dhowr jeer farxada la kulmi dhowr jeer dhabaa la kulmi terkuboy wallahu gudub yahay wara jari wadon farxada la kulmi mid horeeyay unu mina wadaa ka dhamaan maru roogna yama inii kooyde dhalinyarada qurtu ku gooyay laguna war wadanka ka qorooya aan igee usigeen unu dadkan aan dhinay seedo ku qoray baa yar ka seedo kor abadan ka dhamaan aan tan ka dhisen ya dhalinyaradaas aragtay dad kale halgamaha ay jira si meel yahay si shaqeeyaan taa ka gaade gabarna diinin ku erno obu nuranaan umay madax weyna ma yarti saar wasiir ban sig saar hille baa bu qurruf qar gabar bisadu u leeyar iska toosnaan may manada daas hoob la gado qurnaa intan ba hoob inta kal shar sheegnaan mobilization ka gabne gal may le raayis dadam geeku an dad ana le jar qontay afar qof ka dhameen salaaka sanidi way weeday dad rahweyn ku mid ah Abdul Haba wadi si naan weelile ma ku taare qayb qor arintu aragay taa dhibaatada aragare ujeedo tagayd Soomaalidu ma gafaan qaranka Soomaalidu ma gafaan dowladda ma rabay diyaar ma haytay nabayo ay iska gudubnay Soomaaliya ana Soomaalidu ka kaada dhulkiinka kaada lama dhul shay ka kaado yahay ujeedo walow diidi wala dhawaanay dhibaatada resubi dad jindilli ku gubi dad digil kabiir ka dhamaad laakiin xaqqa gabagabadii munaasabadda waxaa hadal kooban ka jeediyay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Xuseen John asagoona aad u xusay waxyaabaha uu soo maray ururkaasi gaaynaa lamciidood ciidada tan Koonfur Galbeed tan RRA may kala hanay laga leeyahay IDO Alfidriga hanay laga leeyahay asku aadeen lamada ciidad ba meen ka hambalyeeyay saraakiishi RRA oo guulogaad sheenan iyo anti dhimatay ilmoosho ama ciyaalsho daban RRA dad badan ku shahiiday oo saraakiil ah saraakiil xigeen ah dabli ay ku shahiideen ciyaalsho imuna ka hambalyeeynu daban guuliyo sheenan oo nageenka dadka kaliiban ku mid ana anoo wasiirka garsoorka daban xilligaasay xilligii laha galay bay dhaw bay dhawi roogi laakiin eedan yaray laakiin walaan ku xasuusto ma ee sidda dhacda oo eedan humayti anoo bay dhaw dhatay rooga dhacda ma haytay dhacdadii oo dhorka qof la ku qabaday wadadan buur iyo bay dhawn dhaxayta la ka dhamaayay anoo goobro ku aha tii lamaad ma haytay in afar qof dhalinyaro eedan qurux badan laha dhaki afar doodka anoo madas dugsiile ah haboogaday meel kooy magaalada kortaan dheer ila siyaasa mid oo daban dhigshay iyo dhidid shay baaw xilligaas ay arag
محمد الخسير جيتو.